هدي لقال لحظه ولا يسكتايو إن وحنا لا بعني يقرب رو يدق دقاق على الصقر أدل كلو كلا ترى يلا بلابو وفرينو يوم ذا حورينو يكون دعوة خلاص أوب حيا واركواين حيستا ما ترى إنسك فرتامي كلا عن هاي أريتا سول يا أريتا بوبتا يا أريتا الصعود أدنية سياسة وحقي وين خا والله وكيلنا خاص أو دمشق هي دعوة مستقلية كا نكمل حويلو ونكليا وحنو سنكرا عدي قبان لحي حنبي لحي كتشو قران لحي وطاد توصل تلمام لحي إنك يا حي وانقحو ماهي وإنك محكمة في عيني وإنك سيشتكيريني وحي بلاشينا واتا وحنك هالله يا حالة دلك حالة دلك وحنك هالله يا قضب وكليا قضب وقضب قضب كالصول قضب نوا عيد مرا قلب بورتك عن لباح يجب هذا قدرنا وحالة الدلك يستياس الدين هذا نصر جزده قبل قصول وحن تعسود دريا وضياشي ووينا يود بيه قريدو ده وكمي دي هاي مرحون أمير وسيدي تنشيرها إيو أبوان كي ووينا يجامع كذي وحالة يدامان صومالي لان Somalia iyo umada Africa oo dhan Somalians adiga ilaahay naga siiyo way inoo ognahay gobolka Sool geerida ka jirta labada dhinacba inay ka badan tahay 1500 ama ay ku dhowdahay dhaawacuna inta ay ka sii badan yahay barakacuna 200 oo kun oo qoys ay ka barkeen ama qof ka barkeen illa yawm min hadana hallo ma hayo waxaan ku dhalinayaa arinta hukoomada Soomaaliland ee jirta oo ka dhagaadeegtay soo jeedin farabadan oo loo soo jeediyay halkii inay wax ka qabato waxa in badan soo jeediyeen jibriilta qurumaha ka dhaxaysta hadii barqaal ka noqdo Mareykanka midowga Yurub geeska Afrika dowladaha ay jirkanahay culimada u diinkeeni salaad diinteeni oo dhamaantood waxay isku jeediyeen in ciidamada laga soo xiro oo la keeno goob amaan ah oo la kala duqiyo ciidamada si wada hadalada jaaris loogu helo maalasif waa ka dhagaadeegtay waxay isku jeclaystay geeridii hadii laga leexdo oo la isku dayo in waxaan loo baahnayn qurro iyo dhaqdhaqaaq culu soo kala dalka lagu kala tirayo la bilaabo oo fureyno iyo madax wareero iyo kul dhaawac kala soo baxaya waa kuwayn haysta maanta aan isku furtaami kala anahay arinta sool iyo arinta buurta iyo arinta socota oo dhan ee siyaasadda waxa qayb weyn ka ah golaha wakiilada khaas oo dhimashada iyo dhaawaci mas'uuliyadda ka ah ninka madaxweynuhu waa nin kaliya uu xanuunsan kara ciddii qaban lahayd ee xannibi lahayd ee ka jugoran lahayd ee wadada toosan tilmaami lahayd innaga ya hayd waan ka xumahay waa innagii maxkamada ku yaacaynay waa innagii sashtakeeriinay waxay dhashayna waa taa waxaan ka hadlayaa xaaladda dalka xaaladda dalkana waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo keliya qodob waa qodob gobolka Sool qodobna waa ciidamada galay buurta gacan libaax ee jabhada qodobna waa xaaladda dalka ee siyaasadda hadda aan soo jeesto gobolka Sool waxaan tacsuud dirayaa odayaashi waaweyna ay u dabeey geeridooda ee uu ka mid yahay marxuun Amiir oo sidii tanjiraha iyo abwaanki weyna ee jaamac kaliye waxaan leeyahay dhamaan Soomaaliland Soomaaliya iyo umada Afrika oo dhan Somalians adiga ilaahay naga siiyo way inoo ognahay gobolka Sool geerida ka jirta labada dhinacba inay ka badan tahay 1500 ama ay ku dhowdahay dhaawacuna inta ay ka sii badan yahay barakacuna 200 oo kun oo qoys ay ka barkeen ama qof ka barkeen illa yawm min hadana hallo ma hayo waxaan ku dhalinayaa arinta hukoomada Soomaaliland ee jirta oo ka dhagaadeegtay soo jeedin farabadan
oo loo soo jeediyay halkii inay wax ka qabato waxa in badan soo jeediyeen jibeeda qurumaha ka dhaxaysta ee hadii aan barnaamij ka noqdo mareykanka midowga yurub geeska afrika dowladaha ay jirkanahay culimada u diinkeeni salaad diinteeni oo dhamaantood waxay isku jeediyeen in ciidamada laga soo xiro oo la keeno goob amaan ah oo la kala duqiyo ciidamada si wada hadalada Charles loogu helo macalasaf waa ka dhagaadeegtay waxay si jacaylstay geeridii iyo burburkii dhaawici maantana waxa ku socota madaafiic aan loo aabayeelin oo caruurtii iyo ubadkii iyo dubarkii iyo culimadii iyo masaajidadii ku dhacay aad iyo aad baan ugu xunahay xal noqon maysa taasi waxaan soo jeedinaynaa oo aanu leenahay ha laga noqdo arrinta ciidamadana ha laga soo saaro hana la keeno goob amniya oo wada hadalka laga sameyn karo arrinta sool iyo arrinta buurta iyo arrintan socota oo dhan iyo siyaasadda waxaa qayb weyn ka ah oo aanu tirinayaa golaha wakiilada golaha wakiiladu way ka seexdeen doorkii ay lahaayeen way lumiyeen waxay noqdeen dhallinyaro iyo odayaal guryo lagu xidhay oo dadu kala shaqaynaya oo aan caqligii loo soo doortay maskaxdii loo soo doortay marnaba ku xisaabtamin waxaas oo dhimashada iyo dhaawici mas-uuliyadka ah ninka madaxweynuhu waa nin keliya wuu xanuunsan karaa wuu dhuufi karaa taladu seegi karaa ciddii qaban lahayd ee xannibi lahayd ee ka jugoran lahayd ee wadada toosan u tilmaami lahayd innagay ahayd oo aan ka xumahay oo innagii maxkamada ku yaacaynay oo innagii sashtakaynaynay oo innagii isbilbarbordaynay waxay dhashayna waa taa intaasoo dhimashaa waxaan imanaya xaaladda buurta xaaladda buurtu waxay la mid tahay xaaladda laascaanood ee ayna soo martay iyana waxay u baahan tahay inaan midinbi tugtaag noqon ee lasoo kala xiro ciidamada wada hadalla loo banneeyo ciddii ku jirta nabadda waan hambalyaynayaa odayaasha isxilqaamay salaadiinta guddiyada beelaha ee ka howlgelaysa hawshaas siday xal uga keento aad iyo aad baan u hambalyaynayaa hana la sugo waddo ay ka galaan iyo naftina ha la siiyo hana la kala qaado ciidamada xaaladda siyaasadda de siyaasaddu waa taynu kharibnay ee inagu burburinay ee innagu aynu ogeen waxaynu ku samaynay xaban la yaabmayna madaxweynaha golaha wakiilada qayb weyn ka ahaa iminkana waxaynu u baahannahay inaynu qaraar ka soo saarro qaraarkaasi wuxuu noqonayaa aynu odhanaynaa xeerkii aynu baaskaraynay ee sida sharciga ahaa uga baxay golaha wakiilada ee golaha guursada gaaray ee odayga gabaysnimo celiyey keligii in dib loo soo saaro in xeerkii la yidhaahdo xeerkaasu baaxala in doorashooyinkii la ysataaro dalkana doorasho madaxtooyo iyo mid urur oo wada socdaa ka dhasca taasnaa lagu heli karaa wadajir taasnaa lagu heli karaa dad is-ogol taasnaa doorasho silbiya lagu geli karaa haddii laga leexdo oo la ysku dayo in waxaan loo baahnayn iyo ururro iyo dhaqdhaqaaq culus oo kale oo dalka lagu kala dirayo la bilaabo oo fureenno iyo madax wareero iyo ku dhaawac oo kalaa soo baxaya waana kuwa ayna haysta maantana aan iska furtaamin kalaanahay ee ciidamadii booliiska ee tababarraa ku leedeen in dambe oo inaga dhimatana diyaaru ma nihin inaynu dalka soo dejinayn u baahannahay guddoomiye canaanta ugu badan adigaa leh adiga ku saaraya canaanta ugu badan adiga ahayd inaad hawsha guddoomiye madaxweynaha qabato inaad shir guddoon baad ahayd muddadii hawshana lagu jiray ee doro ay waxaa dhacayeen adigaa guddoomiye ka ahaa inaad qabato oo aad golaha kasoo saarto qaraa xaaladda maanta aynu ka hadlayno maalmihii hore waynu ka hadli kari weyn waa tidaynoo diiday ayaan laga hadli xildhibaanada ku kala qaybsan waxaasoo dhan dhaawac inaga inagu dhacay bay ahayd guddoomiye maanta boorka far ka tubadhida sidaad wuxuu xallin lahayd doon sidaad doorasho ku qaban lahayd doon sidaad ciidamada uga soo saari lahayd sool doon sidaad dadka nabadgelyo ugu soo dabaal lahayd doon cid ka sarraysaa ma jirto madaxweynaha unbaa idka sarreeya dee taladiinuna waa leedihiin shirguddidan xildhibaanaduna way ku raacayaan qaraar ka soo saar golaha qaraarkaasi waa inuu noqdaa mid xal kicinaya yaanu noqonin intaanu hadallo oo cajalada la dubo oo dadka lagu sii daayo
إن الدرس نقاد وعي وحال كحد لي لأوردن هي قراءة إحنا اللي بعندنا كحد ليان يعني كنت هاجي السنة وحي هرو حد لي أوردن وإنه كسب حقرار حكمين يا حالات الدلكة نبت جريدة روح كتر يا سياسة روح كتر يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوء لهين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قايا حفيز قايا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121